الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال ودرس ياني اللي بنت السلام كيس ديدي يا وحين كل حشر نباب كي كورمي إن عضون كود حد حيست يا عبادة ذا يا سنة ها ما دام ولا ليال سنة يا عبادة إلهي سبحانه وتعالى إنه تشدي يا أدا أي عضون كمومي كوحلوب باهن يهاي إن سنة يا شيء بل لكن وسك إلى ليين حق كلا أو سكوت كي عبادة دي أو حنو أودي كرين دش إسك صاره تشرع عد نول على يالما أقلا أضون كوحلو حقوق دي إلى هينو نوك صباحه حقوق دي كلا مخلوقات ككلا يكل هاي إن إذا نيروك صباح يا لجربا سيدا درت هذا كا ضانك مسلم كوه حواجب كوه نفتي سينانو هلاجين نفتي سوطرة وهاكوسغون حديث إمام البخاري وصوساري ساحس وكوساري وحلقه رين يا سحابقي لوريتري وهب بن عبد الله رضي الله عنه سحاب قايا وحولي آخ النبي صلى الله عليه وسلم بين سلمان الفارسي و أبي الدرداء نبي عليه الصلاة والسلام وحول لي أو سيقحي لبدي الصحابي إلا كالورنج سلمان الفارسي يوابي أبي الدرداء أو عليه الصلاة والسلام صحابة دقارة هان أيو سوكوسي حيلي سي أيو إلى حقوق دولة التنمى دا إكا دا دو كودا هان بمسلمين أيا الرسول وغسي دقي صاحب دابا لبدا صحابية صاحب كاها أيا مالي ب بفزار سلمان أبا الدرداء salmaan ayaa waxa uu bookhday saaxiibkii walaalaha ilaahay ay ahaayeen ee abidarda lo odhan jiray ayuu bookday gurigiisiibuu ugu tegey waxaa dabeetana uu la kulmay hooyadii dhashay abidardaa oo iska basaasaysan oo dhar yaro hooseeyo xidhan oo dhibaata ay ka muuqato ayuu la kulmay markaasaa waxauu ku yidhi maxaa kugu dhacay waxay tidhi walaalkaa abudardaa laysa lahu xaajatun fiaddunyaa adduunyadii wuu iskaga dhex baxay oo xallaaliya wuxuu danuu ka leeyahayna ma jirto hadday tahay dumarkii hadday tahay carruurtii hadday tahay maalkii waa uu ka dhex baxay oo waxa weeye cibaada ayuunbuu ku jiraayo cibaada ayaanu kala joojinaynin oo cibaado sunna ayuu wadaa dabeetana isagoo gurigii jooga ayaa waxaa yimi abudardaa salmaan buu gurigii ugu yimi saaxiibkii oo qaaliya oo soo bookhday ayaa u la kulmay fa sanaca lahu tacaamaa dabeetana cunta ayuu u sameeyey waxa uu ku yidhi kul fa innii saa'im cuntadan cun buu yidhi salmaanow anugu waan soomanahay oo maalin kasta soombaaba i xidhanba saxaabigii loodhan jiray abidarda ayaa waxa uu idhi maa ana biaakilin xataa ta'kul cuntadan cuni maayo iyo sooriyadana aad ii samaysay ilaa adiguna aada cuntid mooyaane oo adigoo ila cuno mooyaane afka saari maayo dabeetana waa uu la cunayo soomkiisi waa uu jebiyey sunnaha ahaa ee uu soomanaa habeenkiina waa uu la joogayoo markii habeenkii dhexdiisa ay gaadhay habeenkiiba uu bilaabmay dheh abidarde ayaa istaagay isago oo doonaya inuu salaatuleyl uu isu taago oo habeenkiinoo dhanna salaatuleyl unbuu ku qaadan jiray maalintiina soom unbuu ku qaadan jiray markaa cibaadadaas unbuu iskaga jiri jiray oo adduunyo o dhan buu ka jeedsaday iyo xuquuqdii lagu lahaayoo dhan kabacdii dabeetana markii uu isidhi kac ayaa salmaan waxa uu ku yidhi iska seexo weli may gaadhin xilligii aynuu kacaynay salaatuleelke markuu haddana uxoogay hurday ayaa uu isyidhi kac waxa uu ku yidhi mayaee hurud oo iska jiifso weli may gaadhin xilligynu kacaynay marka habeenka aakhirkiisii ugu dambaysay la marayo ayaa salmaan waxa uu ku yidhi istaag immika ayaanu cibaadaysanaynaa labadoodiba dabeetana sidii ayay isku taageen oo salaatuleylkii ay ku tugadeen iyagoo isu dhan salmaan dabeetana waa uu la teliyey saxaabigii laodhan jiray abidardaa ee cabsida ay ka awoodda badatay ee cibaadada isku wada xidhay waxa uu ku yidhi inna lirabbika calayka xaqaa walinafsika calayka xaqaa waliahlika calayka xaqaa waxauu idhi waxaad ogaataa abidardaayow rabbigaa waxa uu kugu leeyahay korkaaga xaq oo ah inaad u cibaadaysatid naftaaduna waxay kugu leeday xaq oo ah in aad siisid oo aanad ka joojinnin cuntadii ay waxa weeyaan ku xoogaysanaysay ee cibaadada ay ku qabanaysay wa kadaalika inaanad u diidin hurdadii caafimaadka ay ka helaysay ee iyadana waxa weeyaan ay kuu fududaanaysa inaad cibaadada aad qabato markaa naftaadana xaqsi rabbigaana xaqiisa ka soo bax waxaa kale uu yidhi walinafsika calayka xaqaa naftaaduna xaq bay kugu leedahay oo wayna kaa tilmaanay naftu xaqa ay ku leedahay waliahlika calayka xaqaa ehelkaaguna xaq buu kugu leeyahay oo xaaskaaga iyo dadkaad mas-uulka aad ka tahay iyaguna xaq bay kaa doonayaan inaad ka soo baxdo haddii aad didraadid maalinkiina xidhkaan iskaga jiraya waa soomanaanaya habeenkiina salaatuleyl ayaan u taagnaanayaa dee xuquuqdii oo dhan baa dayacmaysa marka xaqii ilaahay iyo xaqii ay kugu lahaayeen makhluuq ee ilaahay korkaaga uu saaray intaba waa inaad ilaalisid waxa uu ku widhi markaa uu kula teliyey mid kaste xaqiisa ayaa lagaa rabaa inaad siisid oo aad ka soo baxdid dabeetana saxaabigii la odhan jiray salmaan alfarisi nebiga ayuu tegey sala allahu calayhi wasalam arrintii ayuu u sheegay rasuulku waxauu ihi sala allahu calayhi wasalam run ayuu sheegay salmaan oo addoonka mu'minkaa inuu si dhexdhexaada wax ku wada ayaa laga doonayaa naftiisana xaqa lagu leeyahay uu ilaaliyo oo naftiisa uu iska xil saaro rabbigiina xaqiisa uu ka soo baxo makhluuqa kale iyo xuquuqda kale lagu leeyahayna uu ilaaliyo ayaa laga doonaya xadiidkan hadaba walaalayaal waxaynoogu sugan fawaa'id badan oo aynu ka qaadanaynaa faa'iidada koobaad ee xadiidka aynu ka qaadanaynaa waxaa weeye qofka bini'aadamkaa waxa u habboon naftiisa in aanu waxa weeyaan ku kalifin salaatuleyl habeenkii o dhan uu ku qaadanaya iyo cibaadad sunno ah balse laakiin waxaa muhiima inuu wakhtiyada qaarna istaago oo ilaahay subxaanah wa tacaala uu cibaadaysto wakhtiyada qaar uu iska soomo si khayr iyo wanaag ugu xasilo oo haddii cibaadadii xadka laga saaro dee cibaadadii qofku waa uu ku dembaabayayo sidii ilaahay aanuu doonaynin ayuu ula yimi laakiin waxaa loo baahanya cibaadadii iyo sunnayaashii lala imanayey sidii ilaahay subxaanah wa tacaalaa uu ina faray inaynu la nimaadno taa xadiidka waynu ka qaadanaynaa faa'iidada labaad ee xadiidka ku sugani waxaa weeye walaalayaal mashruuciyatlmu'aakhaat walaalaynta ilaahay dartii loo walaaloobaa sida diinteennu ay inoo jeclaysiisay in ilaahay subxaanah wa tacaala dartii laysu jeclaado in ilaahay dartii laysu bookhdo in ilaahay dartii wax laysu siiyo oo arrin aad iyo aad ilaahay agtiisa wanaag badan loogaga helayo weeye faa'iidada markaasi saddexaad ee xadiidka ku sugani waxaa weeye salaatuleelku waxa uu fadli badan yahay habeenka niskiisa dambe iyo aakhirka ugu dambeeya ayaa xadiidku ina tusinaya arrinta afaraad ee xadiidka aynu ka qaadanaynaa walaalayaal waxa weeyaan qofku haddii uu la yimaado cibaadooyin sunna ah kabacdi dabeetana uu ka baqdo sida cibaadadaa u wada inuu daalo oo u caajiso waa uu joojinaya si aanay u dayacmin xuquuqdii kale ee lagu lahaa ee addoonka laga doonayey arrinta kale xadiidka ku sugan ee faa'iidada shanaadahi waxa weeye waxaa laynoo jideeyey qofku haddii anbe laynoo ogol yahay dheh haddii addoonku uu sooman yahayoo soomkiisu sunno uu yahay oo dabeetana arrinii ay la kulanto oo dani ay keento inuu jebiyo inuu jebin karo oo soomkii waxa weeyaan uu burin karo maslaxaddaa awgeedna uu burin karo أو إمك كان لا هذا سلمان الفارسي وحوي ولالكي أو صومن وأبي دردا كبعد مركي وسمية عسومدي مرتي دا أوتمي أو صوم كيسو أو عنتدي ولا عناي مرك الصوم كصناعة إنه قفكو إن أرين مدرتي درتي دو جت كرا أي حديثكو إن تصنعية وحكلا ولا ليال لعدي وقت النبي جن عليه السلام سحابي لورتشري عبد الله بن عمر بن العاص ايا وحا ولي او نبي عليه السلام والسلام بلوغ لا الله رمي اني اقول والله لا اصومن النهار ولا اقومن الليل ما عشت وعلى رسولك كالي جارسي بورين عن ري او عن كودارتي والله بان أرتي بوري مالي نورتن وان صومن انا ايه. يا هابي نورتن السلام تليل كايانو كا تاجنانا يا انت ان نور هاي سيدا دارتي سحابي دواتنا رسولك صلى الله عليه وسلم وحاو ورمتي أمتها يبودي نكا يلي أرين وحان يبودي رسولك إلى وحا أرين آيه عيا إلي أو أرين تاينا سمينا يو أنيغا عيا سيدا قرد رسولك وحاو فإنك لا تستطيع ذلك فصم وأفضر ونم وقم وصم من الشهر ثلاثة أيام فإن الحسنة بعشر أمثالها waxauhi nabigu calayhi salaatu wasalaam arrinta ma awoodi karaysid inaad habeen oo dhanna salaatuleil aad ku qaadato maalinoo dhanna aad soomanaato ma suurtogelisa buuhi nabigu alayhi salaatu wasalaam waxaad samaysaabuu yihi mararka qaar soom mararka qaarna iska afur mararka qaar iska seexo wakhtiyada qaarna istaag oo cibaado ilaaha isu taago salaatuleylka tuko waxahi nebigu calayhi salaau wasalaam soom buu yidhi bil kaste saddex cisho ka soom maxaa yeele xasanada maalinkii lagagu abaalmarinaya toban goor oo lagu labanlaabo weeye haddii markaa aad joogtaysid arintaa oo bil kaste aad ka soomtid saddex cisho waxaad ka dhigan tahay sanadkii oo dhan mid soomay ayaad markaa aad ka dhigan tahay oo marka bil kaste laga soomo saddex cisho maalinkiina ay xambaarsan tahay toban cisho soomkood ay la ajri tahay bishaasaasaad ku dhamaystirtayabishakuxigtamaraam oobilahana looga jeeda bilihii carabiga ahaa dee labiyo tobankii biloode e, hijriga ee sanadka islaamka dee waad soomtay markaa oo waxaad ka dhigan tahay qof sannadkiiba soom ku qaatay ayaa qofkuu la ajri yahay saddexdaa cishee laga soomayo culimmadu waxay yidhaahdaan waxa fiican inay noqoto maalintaa saddex iyo tobanka bishu ay tahay iyo afar iyo tobanka iyo shan iyo tobanka ayaa fiican saxaabigu waxa uu ku yihi rasuulka nebi allow waan awoodaa intaa wax ka fadli badan ayaan awooda oo ka dheeraada oo macnaa bil kasta inaan saddex cisho ka soomo awoodaydu waxay siinaysaa inaan ka badin karayo rasuulku waxau idhi haddaba maalinna soon laba cishana iska afur waxauidhi haddana saxaabigii nebi allaw intaa wax ka dheeraada ayaan awoodi karaya waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinna hadaba soom maalinna iska afur kaasi <muchas> waxa weeyaan waa rasuulkuu idhi waa nebiyullahi da'uud soomkiisii sall au alayh wasam soom lala wa yimaadana waa ka ugu fadliga badan leh waxaanii buu ii nebi alla waan awoodaawax wa ka badan inta wahi nbigu alayi salau waalaam soomkaa soom ka, soom ka fadli badani maba jiro ayaa rasuulku iisalawaatu rabiaaamu aly haddaba nebigu waxauu caddeeyey xigmada ugu diidayo waxauu idhi nbigu alayhi alau waalaam jidhkaagu xaq buu kugu leeyahay ishaaduna xaq bay kugu leedahay oo waxa weeye inaad yaro seexisay ishii oo indhahow ay seexdaan waxay ka mid tahay xuquuqda qofka ay ku leeyihiin indhihiisu wakadalika jidhkana inaad daciifiso oo aad waxa weeyaan soom aad ku disho isagana lama ogolood ku halaagto waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam xaaskaaguna xaq buu kugu leeyahay oo xaqaasina waa dayacmaya martida kuu timaadaana xaq bay kugu leedahayoo dee cuntadii inaad la sunnayso oad la cuntooad la fadhiisato oo martidii aad ilaalisa ayaa lagaa doonaya taasina way dayacmaysaa marka xuquuqda in la ilaaliyo ayaa muhiima buu leyay nabigu calayhi salaatu wasalaam adigoo cibaadaysanaya xaqii ilaahayna waa inaad ilaalisa baa rasuulku leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calaeyh saxaabigaa nebigu markaa sidaasuu carbiyey oo rasuulku ugu tilmaamay khayrku sida uu ku jira iyo sida loola imanayo sunnayaasha إلهي سبحانه وتعالى وحين ويدي سنينا إن دم بجانا ودافه أو والد كان ودافه إلهي سبحانه وتعالى وحين ويدي سنينا إن خير يا خيرك كأقره ونأكل ميو إلهي سبحانه وتعالى وحين كبرينا إن شرك آخرية شرك أدنيا ونجبت باديو وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.